waxgarad aqoonyahanno iyo siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan Muqdisho ayaa deeq isku jirtay 5 neef oo geel ah iyo gaari raashin geeyay guriga ay taalo gogosha tacsida marxuum injineer Yiriiso Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah waxgaradka qoyska gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ayaa uga mahadceliyay xubnaha ugu yimid tacsida ka qayb qaadashadeeda dayadu mahadsantihiin waana la idin kaga gudoomay waxaan idin doona akhyaarta gaari beesha xawaadle iyagoo aad u karaamaysan khair allah siiyay waxay keenay shantaas geela iyo baabuurkaas badara wax kale noo furan ma jiraan u duceeyo insha allah abdullahi abukar haaji sheekh cali iyo caaqil muumin cabdiraxmaan fiido oo ka mid ah ergadii beesha xawaadle wakiilka uga ahay deeqdan la wareejiyey ayaa ugu horeyn uga tacsiyey reerka ay gogosha u taal geeridii Yiriiso iyagoo intaas kadibna guddoonsiiyey dhaqaalihii ay wadeen waa tacsi tiraayo la u diraynaa walaalkayn gudoomiyihii gobolka Banaadir oo shilka fooshaxan ku geeriyooday walaalkayn ayaan ina ka tacsiyeyno oo ummadda Soomaaliyeed gobolka Banaadir iyo ehelkii iyo qaraabadii oo ka baxay aan ugu tacsiyeyna ayaan maanta ka soconno anagoo magaca beesha xawaadle ku soconno samari iimaan walaalkayn allah naga siiyo xaqiiqdii dhaqan iyo dhaliyo iyo diriisnimo iyo wax walbana aan wada wadaagno walaalaheen hadduu alla ku rooyahay madulood ognahay hadday tan oo kale nagu dhacdo inay ahaan lahaayeen dadka ugu horeeya ee noo soo gurmada ee noo yimaado annagu marka xoogaa daahi iyo wixii nagu dhacayna waa ka cudur daaranaynaa ha yeeshee hadda aanu ay baahashuna wadaa waxaan rabnaa marka in raali nagala ahaado qasadkeenna iyo ujeedkeennuna wuxuu ahaa annagoo beeshaas xawaadle ka soconno inaanu hadduu alla kugu rooyahay tacsidaas ayadaahi aanu ka qayb galno oo ka qayb qaadano marka waxaanu leenahay walaalkeen allah u naxariisto tacsidan waa ka soo daahnay inaan u soo hormarnay aheyd ma noqon laakiin tallaabaha markii ilaahay xugmay soo baxaan galabta ilaahay xugmay inuu iska kaayo horkeeno waxaan rabnaa marka siaad noo soo dhaweydeen oo sharafta leh oo gogoshaan lahayna noogu soo dhaweydeen waa idiigu mahadcelinaynaa mahad dibadeed tacsida waxaan uga soo qayb galnay meeshay joogaan waxaan rabnaa inaan la kala wareego allaha u naxariistee gudoomiye cabdiraxmaan cumar cismaan yiriiso ayaa 24-kii bishii julaay ee sanadkan ku dhaawacmay weerar loo adeegsaday qarax oo markii dambe sababay geeridiisa waxaana hadda guriga qoyskiisa taalla amaba ka socota qabanqaabada tacsidiisa maxamuud soo faysana shabeelle tv muqdisho